si hasaba uno ugu fudaado ee arinta ku saabsan dagaalada deegaanka ee ka socda oo laas aanad ay kamid tahay amniga wasaaradda amniga gudaha ay ka shaqeynayso waa amniga ee guud ay ka shaqeynaysa wasaaradda amniga laakiin ma laha qarqood amniga markuu intay soo bedelo colaad ama ku saleysnaato dad afkaar kala duwan aaminsan ama beero kala duwan ama xisbiyo waa in la aado maxaa keenay dhibaatadan kuma filna keliya in la yiraahdo dhalinyarada ha dagaalamina dhalinyarada way dagaalamayaan hubkay qaadanayaan xuquuqdooday difaacayaan haddii ay waayaan waddo kaleeto oo xal ay ku gaaraan ama laascanood ha joogo ama kismaayo ha joogo ama balcad ha joogo ama buur hakaba ha joogo qofka haddii laga soo xiro waddooyinka oo uu waayo xaqiisii wixii ku gaarin lahaa arrinta way cuslaanaysaa marka waxaan u baahannahay arrinta wax laascanood ku kooban ma aha waxaan u baahannahay waddankeenna dagaal la sokeeya soo daashaday marka si colaadaha looga hortago waa hawl aan ku ekayn wasaaradaha laakiin saddex wasaaradood oo meeshaan fadhida cadaaladda iyo gudaha oo arrimaha dib u heshiisiinta ay ka mid tahay iyo amniga dhammaantood xil ayaa ka saaran deegaanada colaadaha ay ka soo socdaan inay ka hortagaan see looga hortagayaa waxyaabaha asbaabta keentay waa in la daraaseeyo maxaa colaadda keenay dadkan xuquuqdooda maxay u laayihiin waddo kaleeto xuquuqdooda lagu raadin kara ma jirtaa marka deegaan gooni gaarku ma aha waxaad ogtihiin dhowr iyo soddon sano afartan sano ku dhowaad ayaa waddankeenna dagaalo sokeeyo oo wejiyo kala duwan iyo noocyo kala duwan leh ay ka jiraan marka haddii aan rabno dhalinyarada inaan ka badbaadino inay dagaal galaan waa inaan meesha ka saarno asbaabaha keeni kara dagaal iyo gacan ka hadal inuu dhaco waa mahadsantihiin aad waa mahadsanta waxaan rabaa su-aal laga yaabo intiina badanaa qalbiga ku haysaan wasiirka cadaaladda laba su-aal u taagantay inaan ku celiyo doodishe su-aashii dhagaxa labadii bilooda u dambaysay reer muqdisho waxay aada ugu faanaan in amniga hagaagay ciyaalweero shabaab dadkii kale mobeelada dhacayay haddiiba amniga u hagaagay dhagaxan goormaad naga qaadaysaan dhagaxa keenaysa maahan amniga dhagaxa amni xumo keentay haddiiba amni xumada aad ku faanaysaan wiilka kaaraan joogo inuu yaaqshid aado dhagaxa horyaallo goormaad ka qaaday horta aan isla fahamno dhagaxa looma dhigin dadka in lagu hor istaago ee dhagaxa waxaa loo dhigay dadka in lagu badbaadiyo wiilasha waxaad og tihiin dadka dhagaxa dhigay oo taagan iyo wiilasha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah iyo gabdhaha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah oo ka shaqaynaya amniga waxaan halkan ku fadhinaa waa dhiiggooda iyo dhididkoodaan ku fadhinaa haddaysan qoraxda taagnayn haddaan la laynaynin haddaysan dhimanaynin haddaysan dhaawacnayn boqolaal ayaa xubnahoodii waayey boqolaal ayaa geeriyooday marka waxaad ogaataan dadkaas jacayl ay idiin qabaan iyo jacayl qaranimada ay u qabaan iyo jacayl hoyooyinkooda iyo aabayaashooda iyo walaalahooda ay u qabaan ayaa dhagaxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyo bulshada laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa maadaama magaaladii amni ay noqotay xayndaabkii waa la durjinayaa magaaladiina waa la isu furayaa laakiin shalay dhagax waad ogtihiin markii la dhigaayey looma dhigin hal mar magaalada lama wada xirin qayb qayb ayaa loo xiray marka la qaadayana qayb qayb ayaa loo qaadayaa waxaa la hubsanayaa meeshaan dhagaxa laga qaadayo shaqadii dhagaxa u haayey ma dhammaatay haddii ay dhammaatay waa la qaadayaa waddadiina waa la marayaa marka waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhowr bilood gudahood ah inaad magaaladan oo dhagax lahayn aada hore iyo gadaal habeen iyo maalin aadsocotaa wasiir doodisha hadalkaa waa kaa guntayna dhallinyaradana meel ku qorta dhowr bilood kadib